wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Saad Ali Shire ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dareenada ka dhashay saldhigga military dawladda Imaaraadka Carabtu ay doonayso inay ka samaysto magaalada Berbera. Dr. Saad ayaa sheegay in loo baahan yahay inay Soomaaliland ilaashato saaxiibadeeda Ethiopia iyo Imaaraadka Carabta. waa run way jirtaa in dawladda Imaaraadku ayna weydiisatay saldhig military markaas oo warimka daacam la wado yahay dhowr jeer horena laga wada hadlay wadanka Imaaraadka wadan saaxiibnahay saaxiibaduna way isweydiistaan saldhigay way isweydiistaan go'aankiisa saldhigga waxa iskale madaxweynaha iyo labada gole baarlamaan ayaa iskale marka insha Allah madaxweynuhu marba go'aanku ka gaaro wuxuu la qaybsan doonaa xubnaha baarlamaanka iyaguna wax ka gudan doonaan waajibaadkooda كل ذا لبضة وضمان صاحبنا هاي سليم military سودبا وركودنا وعليهن منفعودنا وإليهن إنك وحنويا على Soomaaliland هاي وحويسان وصاحبنا لبضة بانو يلاشن هاي كل ده سام كل شيء إثيوبيا ووطن بدأ كحرن إنك وحي استعمالان ده كده جيبوتي وكلية قرشوا وحويت قبل برنا استعمالان بركا وحكستو سامين أيام مرينا ذا إليهن بدأ wasiir Saad sidoo kale waxa uu ka hadlay wararka sheegayeen Suldaan Wabar oo mar kale dib u soo laabtay isla markaasna uu doonayo inuu guluf colaadeed la galo Soomaaliland kulliday warkaas wuu jiraa sababtu yimi iyo cid ka dambaysa iyo wuxuu doonayo runtii midna meel lagu cadeeyay anuu runtii moogi laakiin hore nagu wada hadalay inagu raali kama nihin cidina kasoo horjeeda inay nooga soo gasho Ethiopia inagu ba sida aynaanu ogoleen in Ethiopia la dagaalantay inay waddankeena soo marto heshiisna hore nagu galay waxa rajaynayaa in heshiiska hore nagu galay inuu cid walba furin doonto